مرحوم محمد إبراهيم والصنع غاوي معلنكي أبوانكي كي مدة الصومالي دورنا هناك إيوه فريشري إيوه سيدا وناسنا رقنا وناسنا ما أنت عم تعسي دي سيد شغلنا إلى هاول حريستو هيدن بيجي سهر دافو تاريخ دي سيد وها دي هذه الدور وهم كده من اللي جورنا خير أنا ما إلى هاول حريستو كفرحي إيه الكعك أصحابت هذا يقرب هذا ulle soo deg abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application ka dahab shiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed salaam aleykum salaam aleykum waxaanu jecelnahay wada jirkeena qoys ahaaneed ha u ogolaanay internet daciifa waqtigeena fiican in kaga ciyaaro dalbay internet ka fiberka ah mid xawaare badan isku haleen leh madadaalo badan garaac 818 si aad noogu xubnaato hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland